بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكسو دوادا وروحي عالم كنغسو غاري او ان كغا ايمانا يحرون تدحية تلفيشيكا سومالي كيبل اي مغالا دا لندن قدبدا وركينا وقدور قرون وحاكمي دا رئيس الوزارها جمهورية دا فدرالكا سوماليا عمر عبد الرشيد علي شرماركي ايا وحا او شاقي ان دولد سوماليا اي حالي نيسو خلافكا ودحيا مامل قبلاديادا جبلان ايو كونفر قلبادا سوماليا اي كانو هكامين ايان مدحويني احمد محمد اسلام ايو وليبا شريف حسن شيقادن مناسبة لغو حسيي سند قرادي لبادي كسو وريكتي مركي وحلق قبتي مدحويناها بنتلان عبد ولي محمد علي قاس ايا حالي لغو قبتي اقلك مدحتويدا اي مقالادا بوساسو تاسيو كقيب قلي مدحويناها جمهورية فدرالكا سوماليا حسن شيخ محمود حلي بانا كاترسل بارلمانكا سوماليا ايا وحا اي تغين قرونك دياردها اي لمبركنتون اي قبركا شبالة هوسي وحانا يقو باقين نمان قيبها بلشادة يكون اقان قبركا شبالة هوسي اني كفو قادان دقال مركلا كسو نقدا قبركا سي هانتي دارك قود اي قرنكا ايا وحا او شاقي ان سندي لسودا في اي لبدي كوني شنتي اي سميين لحسابتنكا هي اداها دولادا وزيركا الرمها الدبادة يسوى مالي لان سعد علي شري او سوق عري مانتا قرونك الديارة دها اي مقالة هرقيسة ايا كور بحيي حالة دها صونو نقضي اي كتاقن مقالة بربرا قدوم يكو حقينك كواد اي قولها وكيلة سوى مالي لان ايا وحا او شاعيي ان او كبحي اسبحي سيغا سياسيين تكبهو بي حزبيغا كلمية او مركاسي هور اوغا ترسانا وررك عالم كداود يا روحا كمدا حبنتي وآلا بينوسو الديارين جري سالم سلاد دوره وكساب سن ودن كبريتان ايو ولبا قدب ككلا او اه وزير كارميها الدبادة ودن كإيران او ورقد عباشا او دري غرامدا مدوبي تاسي او اغسو هرجيدو او قوان كا اي دلك سعودو كقاتين ودن كإيران intaasi waa qodobadii warkeena ugu door garoona daawadayaal iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada warkeena ka harsan warkii oo fidsan raisul wasaaraha Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmarke ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay dhexdhexaadin ka galeyso khilaafka hareeyay labada maamul ee Jubaland iyo waliba Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho ayaan Cismaan Xirsi Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmarke oo ay labadiisa garab fadhiyaan madaxweynayaasha maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubaland Sharif Xasan iyo Axmed Madobe ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay dadaal ku bixin doonto xalinta khilaafka u dhexeeya labadaasi madaxweyne Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu sheegay in kulan uu la qaatay labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in la soo afjaro xalala wixii tabashaayay arrimaha baarlamaanka labada maamul marka runtii wada hadal dheer aan la kadib waxaan ku heshiinay in si wada jir ah runtii dawladda federaalka ayadoo halkaceyso in la soo afjaro arrimahaas la xaliyo wax alla wixii tabashaa ee ka jira baarlamaanada ama Jubaland ha ahaato ama Koonfur Galbeed ha ahaato iyo wixii tabasho guud ah ee deegaanadaas ku jira madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayaa sheegay in ay jiraan tabashooyin yaryar oo labada maamul u dhexeeya isagoona rajo ka muujiyay in xal loo helo وسيد عمر سلا شيء من بحال سلا قاعدة من دولة فضل عارفين الرول كذا اللي قاعدته أنا نقول كمسؤولية ده نسارة من اللي يعني لو حالتها تبى شد ضد كاي قبعة نسي اللي ما هو صلى الله ولا هذا أتك صار واحد طوال إنسان إن شاء الله الله كان عيو أنا على ضد كل إلهي ما عند بسين كريه لكن أنا سلا قرينا تبى شوي كذا sidoo kale waxa halkaas ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed isagoona soo dhaweeyay isla markaasina sheegay in uu ku rajo weyn yahay in xal loo helo dadku waa wada dhashay dhinaca walba waana wada degan yihiin waxyaalo kala tabana waa jiraan oo waa la iga badsaday waa la iga badiyay iyo waa la iga yareeyay iyo wax badan waa iska jiraa in arrimaha ayaga ah si walaalnimo oo dadnimo iyo daacad iyo Soomaalinimo ku jirto loo wada hadlo
inta karaanka nagana aniga madaxweynaha waxaan ballan qaadnay inaan anaga dadka intaan dejin karna aan dejino oo hadalkana si dhab oo laga dhigo. Ayaan Cismaan, Somali Cable, Muqdisho. مناسبات اللغو حسيي سند كوردي لباده كسو وريكتي مركي او حلقة مدح تنمدا قبتي مدحوينها امام القبلات كا بنتلان عبدولي محمد علي قاس ايا لو قبتي هابي النمدي حالي اقل كمدح تويدا اي مقالدا بوساسو وحانا مناسبات دا سكا قيب قلي مدحوينها جمهوريادة سوماليا حسن الشيخ محمود وحا مركان انوسو دروركاسي وريها تلفزيون سومالي كيبل وقصة والربا مقالدة بوساسو عبد قاني بوس مناسبة حسكة سنة قردي لبادي كسو وريغة تيمركو حلك اللوريغة مدحوناها دولة بوتلان دكتر عبدولي محمد علي قاس هي حالة كدع دي قصر مدح تويدة بوساسو حفلة دنا هاي الميدة سيوين وصوق بنقابيين مامولك قبل كبري كان دقمة بوساسو ايا واحا كسو قيب قلي مدحوناها دولة فدرال كي سومالي حسن شيخ محمود مدحوناها دولة بوتلان دكتر عبدولي محمد علي قاس مدحوين كحجان كبوتلان قدوميها بارلمانكا وزير ركتر سن دولة فدرال كاي بوتلان رئيس الوساريال هو رحلة لقصو قبتي سوماليا قان حسطو اي مرتي شرف كلي انتا اي حفلة دو سعوتي اي وحا لقصو مبنيغة هاسو اي الرواية دو وعي قلينا او كساب سن مستقبل كدلك سوماليا قارهان هور مرادة كالدوان اي بوتلان كاسمي سين ان عيادة كاوياشا دقالها اي سياسة دا مدحوينها دولد بوتلان دكتر عبدولي محمد علي قاس ايا الشيقي ان دولد بوتلان او عاولا بسانا ترساتي ان اي كوتر لابساتي هرمرا لا تابان كرو وحا انا لان اي وحاوية بلان وي قوريسا بلان وحيان وحكا حيان ايسا دبو دع اي قميارد وحكا حيان ايسا هرمرا يا ديمقراسية مانتا وحانو تسوقو دبا دقناي وصوفرناي فريه اوهر يكابياشا دقالها ايانو مانتا صوفر الهي ايدنكي الهينا وانو اقبل ايان وحاهرجين ايان ان بدلان وقت دو اي يرطو وچيقى حد ايلايا دهي متكوان عكسان كقرحون كهرو مرسن شعال وحبضان اوهر مرا ايان كل ريون اينا وان ابنه وهر ريون اينا حرجين يا إلى هاي في هذا سؤال رومي إلى هاي تانا قانو إنه رومي هي إن شاء الله لكن وحاطة فعل كبار ربع مدحوينها الدولة الفدرال كي سوماليا حسن شيخ محمود وخطبة تاريخ أكتشي دي مدشا أي أكود ديرا دي سويال كبوتلان يدور كعيارتي هل تانك الدولة سوماليا أو مركلة عقاها دي تكتاكتا وحانو بوتلان كوتل مامي مد كودا يشمودن دكرر بوتلان سيد المرحوين عبد ولي او عاو هلكن كهدلي ذكر البنتران وي حبلين وحان روا لكن ذكر البنتران وي شيغو اجندها صومالي نمضى مثلا بنتران ولقد او تاقنيد واي كمي تهي فدراليزم كدلكو انو دل فدرال النقض اجندها سعاو ميانو دقن قليل سوماها محوا هاي الرياضي يهمجي ذكر هير بنتلان إيه دولة بنتلان ورقم كذا يضمات بس سعد سوما مركا تاسي لحنشيو يوم حنكور هذا قدام قشو ديري أنا وانا إذا كوه هاي سوماليا أنت كدمن إلى وضلا صوّا ضمرت هذه الليرة ثانية مركي وحلك لوري جي مدحوينها دولة بوتلان دكتور عبد ولي محمد علي قاس أي واحد مدا إن أي واحد بدنا نسكب دلين كابياش دقالها سياسة دلك هور مرد كل الدول أي بوتلان كسعدة تاس أو عدين أو حركة تريد جران كديارة بوساسو نجح ليك جران كديارة ها جروة يسيدو كل الدب ده يعتير لجوس مي دكدة بوساسو عبد غني أحمد محمد عبد غني بوس تلفيشك عالمي جاي سومالي كيبل بوساسو hanti dowrka guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in sanadkii la soo dhaafay 2015 ay la xisaabtan la sameeyeen
هيئه الدوله احمد حسن ايا وربعنتان نوغا سو دراي مغالده مقدشو نور فارح جمعالي هانت دورك قود قرنك سوماليه دو وريسي غاراسين يي تلفزيونك سومالي كابل ايا كا وربعيي اريمو دورا او لخيريرا وقبادك هانت دورك ايو قابقا ايو لخيسابتمان حفيسده كلا دوون اي دولده وحانا او شيغاي ان اي لا دغالميان وحي زومرين ان شرعي اهين ان اي كو دقاقان حفيسده دولده وحانا او تلماما ان هيدها دولده ay ka gaabsanayaan in la xisaabtamo xisaabtankii iyo dabagalkii ayaa aad u xoogan heedulbaaba waxa ka gaabsanaysa in la xisaabtamo qof Soomaaliduna waa dad magac iyo maqaam jecel marka hadii la xisaabtamo qof walba wuxuu isleeyaa lagu xisaabtamo sidoo kale hanti dhorka ayaa waxa kale uu sheegay in baaritaan iyo dabagal xoogan ay ku sameeyaan xafiisada madaxweynaha raisul wasaaraha raisul baarlamaanka iyo dhamaan xafiisada kala duwan ee dawladda inkastoo uu sheegay in wax badan ay ka dhiman yihiin fahamka guud ee hanti dhorka ka qabaan hay'adaha kala duwan ee dawladda horta anagu hay'adeedu waa isla xisaabtan iyo bayaanin weeye daafurnaan marka waxaanu sameynaa wasaaradaha hay'adaha dawliga hay'adaha dawladdu ay qayb ku leedahay in aanu la xisaabtano sanadkii mar aan u tagno xisaabino la maxaa leeyahay habka isla xisaabtankiina aan banaanka soo dhigno hay'adahaas xisaabtan baan rabnaa in aanu ka galo haday suuragal weysanade baarlamaanka aan u bandhigaynaa haday suuragashana oo ay shuruucda waddanka iyo qawaaniinta waddanka u hoggaansamaan haddii wax wanaagsan sidoo kale NGO-yada iyo donoriska wixii 1 million ka badan oo donation sharciigu wuxuu ogol yahay heer caalami in hanti dhowrku uu dabagal ku sameeyo xisaab celin weydiiyo hay'adii qaadatay donation-ka wixii lagu qabtay lacagtaas ama deeqda 1 million ka badan 1 million haddii ka yartahay haddii waxa weey buugaagta iyo qawaaniinta adduunka ma waafaqsana in aan dabagal ku sameeyno laakiin inagu waxaan sameynaynaa gobolkii ama maamul goboleedkii qaata deeq federaal iyo NGO-gii qaata muxuu ahaa donation 1 million ka badan inaan xisaab celin iyo xisaab cir weydiino weeye shaqadeedu Axmed Xasan Ibrahim Somali Cable kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in dib loo furo xaruntii golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre-ka ee magaalada Muqdisho waxa warbixintan inoo soo dirtay wariyaha telefishinka Saafi Cabdicasiis oo joogta magaalada Muqdisho kulankan ay maanta isugu yimaadeen golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed ayay dawladda Soomaaliya waxay kaga codsadeen in dib loo howlgeliyo xaruntii murtida iyo madadaalada ee National Theatre waxayna sheegeen inay hadda baahi weyn u qabaan fanaaniinta Soomaaliyeed dib u howlgelinta National Theatre Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singub gudoomiyaha golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed oo baaq u diray dawladda Soomaaliya ayaa yiri waxaan kula talin lahaa indhaha ummadda inay dhisto golihii murtida iyo madadaalada inay dhisto waxaad bareefada loo dayn aan loo dayn dad baa doonaya intay bareefad ku dhisaan iyagu ay dhisaan inay deedna ku yeeshaan janti waal waxa la yidhaahdo qayb oo la aan gaboobayn aynay weligii usa u ahaado dhinaca kale waxa uu ka digeen shakhsiyaad gaara lagu wareejiyey tiyaatarka qaranka uu sheegay inay hadda jiraan dad doonaya inay dhistaan waxa weeye inaanu uga digeyno waa digniin waayo waxyaalo badan oo dalku lahaa oo ummaddu ay lahayd oo dad dhistay baanu aragnay marka waxaanu leenahay oonu tuunsannahay warwaatan oo la dhisi waaye ma waxaa la leeyahay kolkii la daalo qofa loo dhiibo oo qofa dhisto midaasaan u malayn tan kaleedeeda ma ka hadasheen de hadalba uma baahna kolkay nagu arkaan annagoo meel bannaan ka heesayn dadkii oo meel yar loogu dhisay dadkii oon bareefad ugu samaynayn maxaabadde nin weyn indhahaaga soo araggaaga soo dulama yidhaa xaruntii murtida iyo madadaalada ee National Theatre ayaa hadda waxay xarun u tahay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyadoo fanaaniinta Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ka imaanaya iyo kuwa ku sugan caasimada dalka ee Muqdishoba ay bandhig fanaaniyada ku qabsadaan hoteelada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Muqdisho Saafi Cabdicasiis Somali Cable magaalada Muqdisho waxaa telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London soo gaaraya warbixin ku saabsan sida shacabka ku dhaqan magaalooyinka Garoowe, Gaalkacyo, Qardho ay u soo dhaweeyeen furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaanu ku bilaabaynaa
لنا عاية مجالة الكروة وإنه قصوا التريق وربحنتان وريها تلفزيون الصومالي كيبل وقصوا ورما هالكاسي وشرماركي عبد القادر. sidoo kalena waxa warbixin arintaa ku saabsan oo la xiriirta sida ay dadku u soo dhaweeyeen furitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxa magaalada Galkacyo inaga soo diray wariyaheena Shiine. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Galkacyo iyo xarunta gobolka Mudug isugu jira dhalinyaro, haween, waxgarad iyo aqoonyahanno ayaa waxay soo dhaweeyeen furitaanka garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo maalintii shalay xariga laga jiray waxayna tilmaameen Puntland inay u baahneyd garoon caalami ah oo laga sameeyo. Qaar ka mid ah bulshadaani oo la hadashay TV-ga caalamiga ee Somali Cable xafiiskiisa magaalada Galkacyo ayaa tilmaamay in dadku reer Puntland ay yihiin dad isticmaala garoomo ku yaala Puntland asaahaatay u baahan yihiin mid caalami ah sida kan Boosaaso kale to waxayna soo dhaweeyeen horumarka iyo sameynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hadaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Galkacyo ayaa ka fikir dhiibtay sameynta garoonka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Maxamed Cabdi Axiis Yusuf ee ku nool gobolka Mudug waxaan soo dhaweynayaa garoonka caalamiga ah ee Boosaaso International Airport ee laga furay degmada ama gobolka Bari gaar ahaan magaalada Boosaaso. Garoonkaasi wuxuu noqonayaa garoomada Geeska Afrika, garoomada ugu caansan uguna caalamisan maxay ahayto bulshada iyo dadka ku dhaqan gobolkaasi iyo Puntland iyo Soomaali weynba wax weyn buu soo kordhinayaa oo wax ku ool ah. Gaar ahaan waxyaabaha faa'iidada uu yeelan doono garoonkan waa xagga waxa weeye xagga dhaqaalaha
een maxay ahayto in ii sheeg dhaqaale fara badan bay dawladda Puntland ka helaysa een aguraankaas awalna ayuu dadkada ay lahayd gobolka Boosaaso salaam aleekum horta waxaan faraxsanahay airport xarga laga jiray baan soo dhaweynaa waa airport dalkay dadku u baahnaa waxaan rajaynaynaa airportadaas airport ka weyn inay dawladda iyo dalkayga ay noo qabtaan masha Allah aye bismillaah waxaan u aragnaa air boosaaso laga furay airport Puntland horumar iyo guul u horseedaya waana u hambalyeynayna madaxweynahi dhiseyna waxaan u leenahay masha Allah aakhiriya adoon ba allaha ku gargaaro shacabka reer Puntland horumar baad ugu baaqday horumarkaas inaan aad hore u sii wadaan aad iyo aad kaaga rajaynayna hadaan soo koobo 8da Janaayo waa maalin taariikh weyn u ah Puntland aruurteena dambana ay xasuusan doonaan waayo reer Puntland waxay aad ugu baahi weyn u qabeen airport anigu waxaan ahay dadka dibadaha ka yimaada ilaa shan jeer bay ugu khasabtay inaan Hargeysa intaan ka dago aan jid dheer soo qaado oo anoo daalan halkaan imaado laakiin waxa Ilaahay mahadiisa maantay hadaan dhoofa hadda waan tagayaa waxaan ka soo dagayaa magaaladeedii Boosaaso 8da Janaayo iyo furitaanka airport-kaasu waa mid wax weyn ka taraysa dhaqaalaha Puntland waa mid wax weyn ka taraysa mataqaana isu socodka adduunka iyo Puntland aad baan hadaan reer Puntland ugu faraxsanahay arintaas intaas aan ku soo koobaya waxaan halkan ka hambalyeynayna furitaankii garoonka caalamiga oo Boosaaso laga furay shalay oo ay bishu ku beegnayd 8da January maalinkaas oo hadana ku soo beegantay maalinkii sanad guuradii ka soo wareegtay oo maaragtay labaad markuu xilka loo doortay madaxweynaha Puntland qaar ka mid ah bulshada ayaa waxay tilmaameen in hab ganacsi iyo kaabiyaasha dhaqaalaha markii loo eego waxyaabo badan uu ka qaban doono airport-kani magaalada Boosaaso ee mid caalami ah iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxayna soo dhaweeyeen horumarka baaxadda leh ee guud ahaan deegaanada Puntland laga wado ayna ka mid yihiin dhanka garoomada iyo sidoo kale horumarada kala duwan Shiine Cabdi Axmed Somali Cable TV Galkacyo ka ganacsiga qudarta ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramaya in ay horumar ka gaareen qaar ka mid ah bulshada ka ganacsata qudarta warbixin ku saabsan ganacsiga qudarta iyo sida ay horumarka ugu gaareen qaar ka mid ah bulshada ka ganacsata ayaa waxaa inoo diyaariyay wariyaha telefishinka Aamina Cusmaan Xasan halkan aad arkaysaan daawadayaal waa mid ka mid ah suuqyada ugu weyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ku ganacsata gudaha suuqa boqolaal ganacsato Soomaaliyeed kuwaas oo ku kala duwan iibinta ganacsiga dadka ku sugan gudaha suuqa waa kuwa ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa qaybtan aad arkaysaan waa qaybta lagu iibiyo qudaarta noocyadeeda kala gedisan ka baxaysa gudaha dalka iyo kuwa kaloo laga keenay dalka banaankiisa sida baradhada aan ka bixin waddankeena maran booqasho ku tagnay suuqa ayaa la kulannay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qudaarta kuwaas oo ku kala aragti bedelnaaday bandhigidda horumarada ay ka gaareen ganacsiga noocan oo kale Bashiir Macalin waa ganacsade iibiya qayb ka mid ah qudaartaas sida bocorada iyo bataatiga xilli aan wax ka weydiiyay qaabku u ganacsado faa'iidada iyo khasaaraha uu kala kulmo muddadu ku jiro howlihiisa shaqo waxa uu yiri khasaarana way leedahay faa'iidana way leedahay labadaba hadba dhankii wixii nooga soo baxaanaya Ilaahay ku aaminaa waxaan gadaa bocorkaas waxaan gadaa mataqaanaa bataati waxaan gadaa baradho waxa hadba nooc wixii soo baxa cagaaradaas qiimaha markuu sare u kaco ilaa xadiga intuu gaaraa markuu hoos u dhacana intee lagu qiyaasi karaa waxa u dhexeeya 30 ilaa 50 bocorka 30 iyo 50 aan gadnaa waxaan ku qaadnaa ama mataqaanaa 30 iyo 2 wax noocaas aan ku qaadnaa dhinaca kale haweenka iyaguna ka ganacsada suuqa iibiyana qudaarta cagaaran sida cambaha canooniga qaraha ansalaatada iyo bagalka iyo koostada ayaa ii sheegay daawadayaal inay aad u wanaagsan tahay shaqada ay xilligan hayaan isla markaasna ay ka dhacsadaan biilka nolol maalmeedkooda xilli qaarkood ay xuseen in guriga ay kaga horeeyaan caruur agoona
oo iyagu dhabarka u xirtay korsiimada jiilkooda. Shugri Yuusuf Hilowle Iisha Axmed Mayo ayaa iiga warbixiyay ganacsiga qudaarta ay ku dhex gadaan hoolkan baaxadda weyn ee gudaha suuqa ku yaalo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, anoo ah Shugri Yuusuf Hilowle, waxaan ka ganacsadaa cambaha. Muxuu ahaayeta isagoo beerihii ka soo go-ay oo beerayaalkii ay baaba'iyiin oo wax muxuu qabtan ayay sii jirin suuqina oo ka kacay magaaladina ay lacag la'aantaa. Wallaahi faa'iido dhexaa hadda lagumahay, xilli laga heli jiray mar hore ahayd, laakiin hadda wax faa'iida lagumahay. Laba milyan waa la khasaar, saddex waa la khasaar, hadda laakiin faa'iida ku jirna alxamdulillah, shukri, cimbigina waa goosta, waa yaraad. Sidaas ahaa, waxaa laga keenaa jameeca Misro iyo Xabaadle, waxaan ka keesnaa. Alxamdulillah, shukri, rabbi alcaalamiin. Agaarka koostada, hadda koostada waa yaraatay, qaal waaye. Kamsar caleenta waa yaraatay, qaal waaye. Intaa 12 kun joogta keenay. Mooska xabadii 1000 shilin waaye, 1000 shilin. Keenay, alxamdulillah, waa laga noolaa, xabad 1000 waaye. 3 xabo 2000 la gadaa. Alxamdulillah, sideed ruux bini'aadana ay joogto. Qudaartan aan ku biilaa guriga, ijaarkiisaan ka dhiibaa, biyaan ka dhiibaa, dugsigaan ka dhiibaa. Badan yahay maalinba uu ceen gaara yahay, mar waa faa'iido, marna waa khasaare aan miisaan muuqda lahayn. Axmed Cabdi Cilmi ayaa sharaxaya ganacsiga uu haatan faraha kula jiro. Qudaaradaasoo ka timaado Shalaambuud iyo Balcad, shabeelada hoose iyo shabeelada dhexe, ganacsada laga gato dadka ummadda Soomaaliyeed oo suuqan degmada Xamarweyne iyo degmooyinka oo gobolka Banaadir intaba waa u qaybinaa. Ganacsiga maasha allah, qudurda isoo degto heer fiican anaga jiraa maasha allah. Marnada maalinba suuqa ay leedahay, mar waa kiiladii 25, mar waa 30, mar waa 40, maalinba suuqaas wuxuu ku soo cadayaa dadnaa. Horaa loo yiri biyo sacabadaada lagu oonbaxaa, nimaan shaqaysanna shaah waa ka xaaraan. Bal nala daawada Cali Cabdullaahi oo ku faanaya shaqadiisa, waxa uu ii sheegay inuu ka xamaasho dajinta qudaarta xilliga laga keeno deegaanada ay ka soo go'do ay qayb ka tahay jameeco Misra, Xawaadle iyo degmada Afgooyey, deegaano kaloo ka tirsan gobollada dalka Hooyo. Waxa uu ii sheegay in muddo 56 sano uu ku guda jiro hooshan xamaaliga ah, waxa uuna ganacsatada kula dardaarmayaa inay xamaalatada u kordhiyaan lacagaha ay siiyaan shaqooyinka markay u qabtaan. Magacayga Cali ayaa la yidhaa, mooskan Afgooye laga keenay, meeshaan Xamarweyne waaye, waa ku deji weynaa, meeshaana ka xamaalinaa anaga suuq leeyahna. Birtaan miisaan waaye, 100 kiilo waaye, sidaas baa lagu kala gataa. Kan beerta iska leh iyo kan baqaar kale ayaa wax ku kala. Waa ka garaabtaa adiga, waxaa waaye, waa iskaga noolaa. In badan. Nolol saa'ida maaha, laakiin waa iska normaale. Lacagtana inay noo kordhiso ayaan ugu baaqayaa. Ganacsiga oo loo kala yareen ayaad badanaa arkaysaa dad culus oo isku dirqinaya shaqada, kuwaas oo gabigoodba qeexaya inay danta ku qasabtay. Maxamed Xasan ayaa isagana qayb ka ah ganacsatada suuqan ka ganacsata. Waxa uu daawadayaal iibiyaa qudaarta, waxa uu ku baaqayaa in sare loo qaado ganacsiga dalka Hooyo, gaar ahaan magaalada xarunta u ah waddanka ee Xamarcade. Anigu magacaygu waxaa yiraahdaa Maxamed Xasan, waxaan ku magac dheeraa Koombe, waxaan ka ganacsadaa qudaarta macaane cembe ceen aan ganacsadaa, mida gacantan ku hayayo midkaoo la yiraahdo cambaha, waxaan ku ganacsanaa xaafadda Xamarweyne, barxadda Yaashiin. Faa'iidana waxaa laga helaa daladii hore iyo daladan ayaa aad u mucaashi badan, waddankayga wuxuu ka baxban, waa raqiis, wax saasa qaali uma ah. Annaga ayaa macnaynayna sidiisba, waxaa jirta macaana kanaad u jeedo macaana cambahan, xabadda waxaa lagadaa 2500 dadweyne, saas ayaan ugu mucaashina ka mucaashaan dadweyne, aan naxariisanayna saas ceenkasaan ku shaqaysana, xoogeyn ayaan ku shaqaysana, suuqa ayaan joogna Xamarweyne, barxadda Yaashiin masjidka weliba. Shaqooyinkay Soomaalida inta badan qabtaan ayay qayb lixaadle ka tahay daawadayaal iibinta qudaarta, taasoo ay beerayaan muddana ay tacbaan beeraley Soomaaliyeed. Shaqo waa sharaf, aan shaqaysano deeqda daa'im baa bixiya, aadmiguna dadaal baa u dheer. Aamina Cusmaan Xasan Cali, telefishinka caalamiga ah, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Banaanbax ka dhacay magaalada Cadaado oo hadda xarun ku meel gaar u ah maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay dadkii banaanbaxaasi sameynaya uga cabdeen socdaalkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigii xildhibaanada ahaa ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa warbixintan inoo soo diray
وريها تلفزيون الصومالي كيبل وقصة ورمى مجلد عدده مبارك محمود. بنام بحلو قصو هرجي ذا سعودال كي وقدوميها بارلمان كصوماليا برفسور محمد شي عثمان جواري وكتاقي مغالادة لوسام الرئيب اي قبل كقل قدود ايا وحا او كدعي مغالادة عدادو اي حارون تاكو ميلقار كا اي قل مدوك بنام بحان ايا وحا سوق من قابيي مامول كدق مدى عدادو وحانا كسوق يبقالي حبنا كترسان دولد قبلايت كا قل مدوك اي بلشادة قيبه ذا كالدوان وغهرين ايا بنام بحا وحا خطبت كجيدي قدوميها دق مدى عدادو عبد الرحمن عبد الله حسين اي وسيركا ارمها قدها قل مدوك waxaan maanta wax ku saabsanahay waxa halkaas ku soo baxnay oo aan sababteena ku muujinaynaa waa taageerada galmudug iyo dhalinyarada safarkii guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya oo jawaari uu ku yimid degmada nasamareeb ee xarunta gobolka galgaduud marka sidaas daraaddeed waxaan banaanbaxan ku taageeraynaa galmudug horkaca iyo habsamada socodka ay ku socoto ayaan taageero ugu muujinaynaa marka labaadna waxaan ku dhaliilaynaa safarkaas guddoomiyaha baarlamaanka oo meel ay dibashisiini ka socotay oo meel fiican ay maraysay asagoo la sarxin galmudug asagoo la sarxin xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas oo dhan si qardatiica oo meesha ku yimid taasoo aan u aragno inay dhabarjab ku tahay dibashisiinta socotay marka intaas ayuu ku saabsan yahay dhammaanna kasoo qabgeeralka waa ku mahadcelinaynaa salaam kadib waxaan aada iyo aada ku bogaadinayaa uguna faraxsannahay dadweynaha reer galmudug gaar ahaan degmada cadaado dadka ku nool sida wanaagsan ee dhiiran ay shucuurtooda ku muujinayaan ugana hor yimaadeen wax walba oo carqaladaynaya nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda aada iyo aad baan idinkaga bogaadinayaa sida wanaagsan aa shucuurtiinna usoo bandhigteen waxaan la soconnaa in maalmahan uu yimi ra-iisul baarlamaankii dowladda federaalka soomaaliya magaalada madaxda dowlgoboleedka galmudug magaalada duusamareeb iyaduusan ogeysiin madaxdii iyo maamulkii galmudug waxay arrintaasi dhabarjab ku noqonaysaa nidaamkii ama broseskii la waday oo geedisocodka nabadda laguna doonayey in lagu soo dabaalo qaab wadahadal iyo istraam iyo wada fariisi iyo wada tashi arrimaha taagan haatan taas waxay dhaliil u tahay maamulkii waxay dhaliil u tahay ra-iisul baarlamaanka isagoo aan cidna la soo xiriirin inuu yimaado geygan ama deegaankan ee ka taliso maamulka galmudug runtii aada iyo aad baan ugu xunnahay aada iyo aad baan ugu dhaliilnaa halkaas sidoo kale dadka banaanbaxa kasoo qayb galay ayaa dareenkooda ka muujiyey imaanshaha jawaari ee dhuusamareeb amaga baan maa dhaliilda galmudug waxaan taageersanahay maamulka galmudug waxaana doonaynaa wax kasta oo ku keeni kara calqalad in laga ilaaliyo maamulka maadaama uu yahay maamul cusub waxaana doonaynaa in guddoomiyaha baarlamaanka waa ra-iisul baarlamaanka soomaaliya inuusan hoosaydin inuu kusii kala fogaado waa rajeynaynaa laakiin waxay ahayd inuu maro waddadii lagu talagalay waxaana rajeynaynaa in guddoomiyaha baarlamaanku uu ka bixi doono ama uu fahmi doono qaabka iyo ammaanka ay socotay waa hadalkan inuu gadaal ka taageeri doono ayaa waxaa sidaa maqasheen nagala shaki ku saabsan kormeerka annagu aan ogeyn booqashada annagu aan ogeyn haddaanaha maamulka galmudug oo uu guddoomiyaha baarlamaanku ku yimiday magaalada dhuusamareeb taas oo aan rabno inaan ka muujinno kana digno cawaaqab xumada ay ku keeni karto geedisocodka nabadda ee ka socda maamulka galmudug waxaan kaloo adduunka ka codsanaynaa in la taageero wadahadalka walaalaha ahlu sunna waljamaaca iyo dowlad goboleedka galmudug gacanta isqabsadaan waxa weeye wixii siyaasi aan ku jirnaa looma baahna inaan ka harno ama dib udhac uga samayno ninku waa qaldami karaa hadduu u qaldamo ninka la yidhaahdo ra-iis baarlamaanku waxaanu leenahay ra-iis baarlamaan daad qaldantaa soo dhowow haddaad bareertana soo dhowow annaga haddaan nahay galmudug waa ka diirsannahay waana ka dhannahay dhibaato tolka
جيدنا ومنا سعونا دباتنا مرمنا المدو قرضها يسقلصتي ولا لولا جيلة قرمو دوالو قرقها روغوان لغيرك روغو لغي دينا ييوغا شري حمان دمان قعلو ولها نو قرضها يسقلصتي دمان كيشن نحالي الكينو بقرقا بنام بحاني ايه وحا اوكو سؤاد ايه ايه دوان mid la mid ah oo ka dhacay magaalada Galkacyo kaasoo looga soo horjeeday isla socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku yimid magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Ahlus Sunnah ee gobolada dhexe Umar Xasan Dhoore Somali Cable TV Cadaado qaar ka mid ah dadka qulba joogta ee ku dhaqana ama ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka degeen magaalada Baladweyne si ay uga qayb qaataan dhismaha maamul goboleedka la filayo in laga hirgeliyo gobolada Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe. Waxaa warbixintan inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdul Qadir Cabdulle. Waxaa maanta magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray wafdi isugu jira nabadoono, qorbajoog iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka, iyadoona garoonka diyuuradaha Oogas Khaliif ay ugu hortageen maamulka gobolka Hiiraan oo warkacay madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Sheikh Xuseen Osmaan Cali. Waxaana ujeedka wafdiga magaalada ay u soo gaareen ay ku sheegeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe oo dhowaanta la filayo inuu ka furmo magaalada Jowhar arunta gobolka Shabeelada Dhexe. Ugu horeyn markii wafdiga ay soo gaareen magaalada Baladweyne waxaa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha ku xigeenka maamulka gobolka ee dhanka arrimaha bulshada Sheikh Xuseen Osmaan Cali. Waryahanba waxaad arkaysiin gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada madaxda Baladweyne waxaa ku soo qulqulaya dad kala nooc ah oo qurbijoog ah. Waxay u socdaan qaarkood Iyaas Cabdiraxmaan Iyaas Khaliif xiriiradiisii inay ka taxsiiyaan, qaar waxay u socdaan siday gobolka u horumari lahaayeen, qaar waxay u socdaan loolal maadaama hadda lagu jiro oo siyaasadda gobolka isbedeshay. Mar dhowna la doonayo in yacni maamul federaal ah la sameeyo, ayaa taasna qeyb dad ka ah qeyb ka ah arrintaas. Si walba ha ku timaadee, laakiin waxaan mar walba ku qasbannahay in qurba joogtayn aan soo dhaweyno. Lama kala yara siyaasiyiin aqoonyahaan iyo sultaanadii salaadiin sultaanka waa shaqeeyaa. Marka insha allah haddii ilaah yiraahdo waxaan hadda sii doonaa marti sharaftii noo timid oo na soo jeexta maanta sii doonaa. Laakiin waxaan u horumaray waxay ahayd inaan marka aan kelimadan aan kusoo horumariyo kuna soo dhaweeyo maadaama eleboorka aan uga horeymid oon eleboorka kusoo dhaweeyey. Qaar ka mid ah wafdiga soo gaaray magaalada ayaa waxay ka hadleen ujeedada ay u yimaadeen magaalada iyo waxyaabaha ay ka shaqeyn doonaan. Waxaan umaleynaa muddaan ka maqnayna aniga ninkan guray aad baan maanta u faraxsanaa magaalada inaan kusoo noqono. Arrimahan aan u nimidna sida uu walaalkay guray ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah in labadan gobol oo hadda mataqaanaa maamul samayntooda in aan kala qayb galno walaalaheen oon ka dhalanay oon muddo aan ka maqnayn sidii ayagana mataqaanaa aan wacyigeli lahayn ayagana tusmadooda iyo tusaaladooda aan ka qaadan lahayn ayaa halkan u nimid. Maamul samaynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe arrintaa u muuqnaa oo arrimihiisa ay soo dhammaadeen ayaan horta halkan annagu aan u soo gelbinay. Annagu haddaan nahay qurba joog, waxaan aad u danaynaynaa oo aad aan u jecelnahay arrinta ka socota maanta labadan gobol Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe inaan qayb ka noqonno oo aan dadkanaga aan ku soo biirino. Wax alla wixii karaankanaga ah, caqliganaga ah, xoogganaga ah da badan ayaan waxaan ka maqnay gobolka Hiiraan, waxaan ku maqnay xamar, waxaan u tagayna waa arrimo yacni haddii ilaah sugoon yahay arrimaheeda iyo gobolka arrimihiisa ayaan u tagay. Howlihii aan u tagayna waa iisoo dhammaaday. Marka aniga waxaan ahay nin odoye, nin haddii ilaah kula nabadda jecel, reer Hiiraan waxaan faraa, waxaan naga dhexeeyo maamulka, naga dhexeeyo waxaan naga dhexeeyo deegaanka, naga dhexeeyo waxaan naga dhexeeyo dhalinyarada naga dhexeyso. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray wafdi isugu jira xildhibaano, mas-uuliyiin kale iyo weliba siyaasiyiin doonaya inay xilal ka qabtaan gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe oo maamul loo samayn doono dhowaantan. Maxamed Qadir Cabdulle, Somali Cable TV, Baladweyne. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in maamulka degmada Baladweyne ay xariga ka jareen suuq cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Buundaweyn ee ku yaalla magaalada Baladweyne, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Maxamed Qadar Social oo jooga magaalada Baladweyne. Maamulka degmada Baladweyne ayaa maanta waxay xariga ka jareen suuqa xaafadda Buundaweyn ee magaalada Baladweyne
oo ka kooban 100 qol oo lagu talagalay inay ku shaqeeyaan dadka danta yar ee ku sugan magaalada Baladweyne kadib markii in muddo uu ka socday dhismo xoog leh suuqa xaafada Bundweyne ee magaalada Baladweyne duqa degmada Baladweyne Umar Aadan Diiqow iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Baladweyne Bashiir Xuseen Dhoore ayaa waxa ay ka mahadceliyeen cid kasto gacan ka geysatay dhismaha suuqan wuxuu leeyahay shuruudo badan koo waxa ka mid ah nadaafadda ilaalinta nadaafadda laba waxa laga rabaa dakhli uu dowladda ka soo galo saddex waxa laga rabaa dadweynaha inay ka faa'iideystaan waxa dakhliga dowladda iyo ma habkii sharciga loo shaqeynayay ayadoo qoraal ah waa doorkeeni doonaa insha Allah tacaala maxaa soo haray ilaalinta nadaafadda suuqu waxa ka maqan hadda sidaa loo ogtiin waa qabyo weli jeneratorku waa ka maqan yahay ceelku waa ka maqan yahay waxyaalaha fara badan meesha biyo horiska oo looga bixi lahay magaalada wabiga isha lagu dari lahay waa ka maqan tahay taasna sida ugu naqsi badan leenaha ayada xoogga saarno hay-adda naga ballan qaaday iyo dowladdaba waa ku soconaa suuqan wuxuu ka kooban yahay 103 16 waxaa la yidhi waa qudaar 15 waa kawaan 7 intaa artana waxa waa dukaamo waxa uu leeyahay 10 masquulood waxa uu leeyahay 3 qol qolkii korontada ku shaqayn doona qoraxda qol waardiya iyo qol xafiis waxa uu leeyahay guddi 20 guddi hoose 7 ah oo adeerkii olol uu madax ka yahay marka hore waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah dowladdan ugu deeqday deeqdan loogu dhisay dadka masaakiinta ee la rabo dhaqaalahooda inay soo kobcaan ee dowladda Ingiriiska taliyaha saldhigga booliska Baladweyne Cali Dhuux Maxamed Alle ayaa ballan qaaday inay ilaalin doonaan dhismaha suuqan cusub ee laga hirgeliyay magaalada Baladweyne innaguna waa ku faraxsanahay waxaan ballan qaadaynaa haddaysan maamulka gobolka iyo degmadu ka daahin sida ugu degdeg badan in inta ciidan ay ku keenaan weliba hadday shaqada bilaabaan oo bartii rugta ay ballan qaadeen ay dhagaxdhiga koowaad degaan annagana ciidan ka keenayna ugu dambeyn qaar ka mid ah dadka ka faa'iideystay dhismaha suuqan ayaa waxa ay kaga mahadceliyeen maamulka gobolka iyo cid kasto gacan ka geysatay dhismaha suuqan cusub waxaan waxaan ku faraxsanahay suuqan aan nasiibku u yeelanay oo laga dhisay Bundweyne waxaan ku faraxsanahay sida cadaaladda oo maamulka ay u qaybiyeen degmada Maxamed Qadir Cabdulle Somali Cable TV Baladweyne tababar ku saabsan sida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay wax isula qabsan karaan ayaa maanta loo qabtay aqaar kamida dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir sida ay ku soo warramayso wariyaheena Keen Umar Makaran oo joogta magaalada Muqdisho tababarkan loo furay dhalinyaro ka kala socotay ilaa 4 degmo oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa loogu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaana tababarku ku aadanaa sida dhalinyarada ay u baran lahaayeen habka wax qaybsiga iyo dhalinyaradu inay istaageeraan degmooyinkooda kala duwan gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay dhalinyarada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir tababarkan loo furay shacabkii marka ilaa la baro inay tashadaan oo taladooda waddanka lagu hoggaamiyo waxaan is leeyahay ka shaqsi ahaan waa fikir aad u fiican waa meeshii aan u soconnay inaan gaarno ugu dambeyn marka in dadku ay tashadaan ay taladooda ay muxuu ahaa gudoomiye ku xigeenka dhinaca siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tababarkan uu muhiimad gaar ah u leeyahay dhalinyarada loo furay loona baahan yahay dhalinyarada inay dhalinyaradu ay tababarkan ay ka bartaan sidee ay ula xisaabtami lahaayeen dadka madaxda u ah wacyigelin markii la leeyahay gobolkaana sidaad ogtiin wuxuu u baahan yahay amni u baahan yahay oo ugu horeeyo aad iyo aad muhiim u ah dadku magaaladan degano inay amni ku noolaadaan oo amni ay helaan muhiima waxaa muhiima inay helaan horumarkii
كلا دونا اللي جسوا جاي معمول كقبل كبنادر هدي أي تهاي دتكو قف كستاينو قف كور ربعو دارتا هدي تهاي دتك هدي جدي كلا دونا إن لا قبته وأي كل حساب تمان ماذا حدوده كين عمر مكران سومالي كابل مقدشو هل بعنا كترسن بارمان كسوماليا أو بوقش كتجي قرن كديارة ده إلا بركنتون قبل كشبيلة ده هسة أي واحد يقول باقين دتقولنا كنا قن قبل كشبيلة ده هسة إني كيف وجدان ده قال مركل كوسو لابتا قبل كاسي سيدو كوسو ورميو وريه إن أحمد حسن أو ربحنتن مقالة مقدشة نقصو دري xilli gobolka shabeelada hoose ay in badan ay ku soo laalaabteen dagaalada u dhaxaya beelowda deegaanka gobolkaasi ayaa xillibaana ka soo jeeda deegaanada gobolkaasi waxay booqasho ku gaareen deegaanka kala duwan oo ka tirsan shabeelada hoose oo ay ka mid tahay deegaanka number 10 waxaana xillibaanada gaaray gobolkaasi kamid ah xillibaan saciid maxamed cali gudoomiyaha number 10 mudane abdullahi wafo iyo dadweynaha oo fara badan ayaa xillibaanada ku soo dhaweeyay deegaanka number 10 waxana uu gudoomiyuhu xillibaanada uu ka codsaday إن أي كلا شقيان سيدي الله هرمرين لها ديغان كاني مدان حلباني وحان ربنا ديغ ميدا لنبر كونتون وي قوبتي وي بربورتي مال لها مطور أي كوشي دوتو دبكو هاش أدوينك وحاجر بريهان دان بسولر إي أدوين وح إفايبا مغالوينك دالك لكياني وحان كربنا أولا حلبانا دان نو إيمان آيو وقد أدي كمد نغنيسو كان ووصو راي إيمان آيو سوال ردي أن مقالة ذا سيتكو إفسلهين إن أدنوكي وقود بانتي حلوان سعيد محمد علي وكم إذها مسؤولين تيغاري ديغان كاسي أيا مرك هوريكو باقي إن دادك ديغان كاي كشاقيا نبادا إسلامر كان اللجو جيو أولادا إنتا بدانيكو سو نغنغطي قيبو كم إذا قبل كشابي لذا هوسي حقيق دي ماشان والو قود دقالي عدك هارتين مجرد والو وضا دقالي دقال حنا كدعي إلا هدفتان مركو والا غصو بركعي aan u naxno dadkayga meesha degan haloo naxo ilmaha yar yar cunageena saacadan jiro iskuul ma dhigto todoba jirkeena iskuul ma dhigto iskuul ma haystaan marka waa laga soo barakacay ilmihi Ahmed Hassan Ibrahim Somali Cable Muqdisho gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu ka baxay isbahaysiga ku midoobay waa siyaasiyiinta ku midoobay isbahaysiga xisbiga kulmiye oo markaas hore uga tirsanaa waxa warbixintan inaga soo diray magaalada Hargeysa wariyeena Cabdiraxiin Mawlid Ismaaciil Baashe Maxamed Faarax waa gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu sheegay in aanu waqti haadirkan aanu ka mid ahayn siyaasiyiinta isbahaysiga kulmiye oo hore uga mid ahaa sidaasna waxa uu ku sheegay mar uu maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa dalka Djibouti anigu waxaan ahay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka ahay baarlamaanka ka tirsanahay ee kaba tirsan isbahaysi ee waxaan ahay nibal codka siinaya waq codkiina waa dhamaaday marka waxaad iga weydiinaysan kolaha baarlamaanka wax isbahaysiga ciidanka wax ka weydiinaysan iga jirtaa laakiin aniga kolaha baarlamaanka ma baad iga wareysan kartaa gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale ka warbixiyay ujeedka safarka ugu maqnaa wadanka Djibouti waxaan u tagnay baarlamaanka Djibouti in dhaweyd maan socodkay waa ku yara Djibouti waxaan kala hadalay waxa weeye inaannu xiriirkii labada gole aan soo celinno xogeynta iyo waxa siina ay eegaan sida ay u shaqeeyaan xogeynta Djibouti ay wax ka soo bartaan annagana ay naga caawiyaan shirarka iyo dawladaha kale jaamacadda Carabta iyo ay u tagaan inay naga caawiyaan cilaaqeedka labada gole aan xoojinay Cabdiraxiin Mawlid Ismaaciil Somali Cable magaalada Hargeysa adduqa magaalada Galkacyo ayaa waxa uu xilki u kordhiyay maamulka deegaanka Bacaadweyn oo horey u haystay muddo 3 bilood ah waxa warbixintan ka soo diray magaalada Galkacyo wariyaha telefishinka Mawlid Maxamed Akoshin مناسبات كدعاء ديان كاسيايا لوغو دورت غودوميا ديان كاسي فؤاد ياسين محمد وحانا كقيب غلاي دوقا دغمدا غالكايو عبد العزيز جامع غوليد يو قار كميدا غولا ديغانكا دغمدا غالكايو وورين وحا مناسباداسي هادا لا كاسو جيدي دوقا ديغان كاسي بعاوين فؤاد ياسين محمد وحا اونا شيغاي انو كو فرحسان ياهي ان لو دورتي مودو هل سنه او لوغو دراي جانوري سديتدي
سيدة الشين ورايكو بلدنا بانتي الدورسين مدحوينها ومقوليتك بنتلان عبدوالي محمد علي قاس ايروبوركي ايروبور انترناشنال بوساسنا مانت حارق اللغة شرعي مانتنا عنو حق بيالنا إن أننا دور شدي ايكو ادنتر هاد يأد بانقوم عنا قيار مشادة ريبا عدوين ومرنا بعد عدكو دي سي أغلبية دي نوسي قار كم بدا شعب كديغان كاسي ايا سودوي مقعابيس دوق ديغان كبعدوين سوچتے ہوئے اللہ بلبا کا خلد نچری مامور کی دمبو اور ناس میں سے تفیع ابو شغی یا رب اللہ مقتی من بلا مسمی وحن ربا اینا کو ایدی قلب کیگا کوبان مامور کا سدح دا بلودی وحبو قبط مامور ہو رب بلبا نسو مرے حیال بلبا نسو چرنے احنم بلبا نسو ارگنے وحن خبنا او قلبتا انگلہ انکا عدینی مامور کا سو سدح دبلوت شراء واحد بدن الله تابن كروه هذي ديلنا كبرين كره برشلة بوقت ما داروا قرب تعمو فجرهم حل دقمك أما حل بعيد وبعدوينه إن الله مرجع عور واحد سود وينه وفكر كي يجا سليم كاكو سود وينه وعرفت ذي هذا عن كسرينه رجع هراء وكم ذي هاي فؤاد قدوميو أها يحلل كيسيل الشقين يجي إن الله مرجع عور وديب دم حنا قدومية أول كهوان كبيشة بعدين أهلا ما ملاها إسكول كفرصة ماذا كعنتها بيشة هوان كبيشة بعدين وحوي ما أقول بأن الله مجا على سطح بلاد كهر ما أقول خاص وحنا لي هاي هل يجي النقطة اليوم ذلك هجر كجلينا هم مشددك وهذا الكيس أي مغلان الدين تكوه قاشة ضاع عدد الجهر ما ظهر بر وقولي رودن كيس هاي بدل هدان مهلا إن رمتي هوجن بعنون هاي هو أنا نقضي بعد عام السنة. بعمرك هذا إن شاء الله بيد لك إن تجاب وقبلستين إن مددي بلنتي هاي نوايد ما طي وحرجين إن ما ممكن لوكر يوقتي سي ما ممكن هدي صدق ذا قفل ولا قفي وحلا مدين صح إن ما ممكن فرع بدن بليه ما ممكن تسكرنا. يا أخو عدين يا ما أنت وبيش ترى ولا تايسيدي على ولا كل يلي إنه تونكا دوقتك ماذا قال كايو عبد العزيز شاع نوال أنا قلها بدمية قلها ديجان كده ماذا قال كايو إن ما أنت هل كان كم رجع عابي ذكرته لمن من فؤاد ياسين يا عبد النور مرجولين أنا قلها يوم جبت شو كان هاي وحنا عدينا إن من كاس دوقة دمزو ذكرته كم رجع عابي عيسي الشرعي أو قعدي ugu dambeyn duqa degmada Galkacyo Cabdi Jaamac Guuleed ayaa sheegay in halkaasi ay si wadayaan muddo hal sano ama codsigiina ha ahaato ama wax qabadkoodi ha ahaato ama sida ay anaga nooshaneeyaan ha ahaato waxa weeyaan waxaanu rabnaa mar kaleeto inaanu maamulkii ama muddadii ay xilka haynayeen aanu u dheereyno haddii Ilaahay idmaa waxaan rabaa hal qodob oo magaalada ku saabsan oo shacabka aan doonayno iyo ganacsatadu iyo dadka magaalada degan inay maamulka ka shaqeeyaan qodobkaas waxa weeye hirgelinta cashuurta cashuurta ilaa hirgelisa Mawlid Maxamed Kooshin Somali Cable TV Portilne war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga iimaanayay xarunta telefishinka Somali Cable ee magaalada London waa naga inta waxa idin soo gudbinaya aniga oo xasan sheekh axmed cade tan ay kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh